إلا إيمي كلا لوما معنين وأدوية لوما صوما دينين ومدنا لوما صوبا دينين سببتا إن قونية أون لوغو حرايو إن إي دورشة دا مدى حتوية دا قلان إن قونية لوما دما وان كو علينينا لوما دما وانا حسوستي دكتر علي خليف وحشيق يوي أولا يرا هما ينا يدينكو سكن كلاسيتي زنسباتينا إنتا كلا أمبا إن ير أمبا لو حرايا دورشة دا مدى حتين مدى dadad keenu ka wakiil kala hayn iyo umadiina degaysanaysay iyo dadkii rajada naga qabay ayaanu dib ugu celin doonaa taladaas si degdeg ah in gudoomiye dhawaan waxa lagu faafiyay baraha bulshada in gudi la sheegay inay awdal isteed yihiin oo aad sawir kala soo muuqatay bal u jeedada muxuu ahaa kulankaasi annagu diidmada hilaac maaha uun axmed samatar professorku waxa uu kaliidi goostay waa diidma ka soo baxday ururkayaga وديدمو أنو كوكال صونا هاي إني أقولي هين أو كدام بهيان داد كابا لارن أكون نول سومالي لان إن بدانو أكامي دوي دالن يردو غو الرئيس إن قدومي يهدي سيدان أي كسو عطو ودعدو أوه سيدا أيو بدان تهي إن ليس سارة دورشة دي أرورة دا إيو والي باتن مدحتو يدا أدو قد دورشة دا سيمكا قيب غليسا وحود أنو سياسة دان قصتهي أوالتهي ee wasakhowday ee doqonowday weeyii waxay ka imanaysaa danka miyeynaan wada lahayn madaxtooyada miyeynaan wada lahayn xafiisyada dawladda miyeynaan wada lahayn sidee cid gooniya uun loogu xidhi karaa sidaasaan ku tegay waan fadhiistay waan dhegaystay dabadeetana daawadayaal khadka telefoonka ee telefishinka hoonkay bal waxaa si toosa ugu jira gudoomiyaha urur siyaasadeed ka hilaac professor axmed ismaaciil samatar oo ku sugan magaalada madaxda gobolka Minnesota aan soo dhawow professor aan bal sidaad u aragtay xaaladda Soomaaliland waqti xaadirkan ay mareyso bismillaah horta waan idin salaamayaa idinka hoon cable ummadii ballaarnayd ee Soomaaliland ee waddanka gudihiisa ku noolayd iyo dibadda ba intay nagaga maqan salaam baan u soo wada dirayaa arinta wadanka maanta ka taagan sidaan u arkayo kelmad qura ayaan ku soo koobi karaa kelmadaasuna waxa weeye halis way halis weeye maanta waxa Soomaaliland ku soo socda waa hagaag waliba halis aan horan loo arag intii aynu la soo noqonay gobnimadeeda iyo lixdankii aynu qaadanay intii aanu la soo noqon 1990 sanadood halista in maanta inagu soo socota iyo waxa taagani waxay noqon karaan waxaan hore loo arag arintaas waxa leedahay khaanado badan bay leedahay laakiin anigu afar baan halkan soo dhigi degdeg way midi waxa weeye dee wuxuu dhana waa siyaasadan qasatay ee waalatay ee wasakhowday ee doqonowday weeye waxay ka imanaysaa way ta ugu horeysa waxa weeye dalkeenii iyo dadkeenii bari oo magaalada Laascaanood ay xarun tahay oo dagaal xun oo fool xun muddaba uu ka socday diig badan oo ku daatay dadkii halkaa deganaa ee reer Soomaaliland ay sii jeesteen oo maanta tageen waa khasaare aad iyo aad u weyn weeye halkaas talabaad ee halista maanta nabadaysa waxa weeye dee bartanka waddankiisa oo iyadana qalalaaso xoog lihii uu ka dhacayo oo dee askartii qaarkood la lahayay uu ka dhacayo ta kale in labadaa weliba isku xidhaysa haddaad danka eegto waxa weeye dee ciidamadeenna wixii ku dhacay iyo khasaare halkaa inagu soo gaaray iyo in badan oo ciidamadeennii ay jabeen ta saddexaadna waxa weeye dadkii reer Soomaaliland wadaniyiintii ku noolaa galbeedka khaasatan awdal iyo salal oo iyagana ama kaag iyo yaab oy dhabanada haystaan cado culusina ay ku ururayso qalbigooda iyo maskaxdooda ta u dambaysaana waxa weeye dee hore u socodkii ummadda Soomaaliland oo dhan ee xagga aqoonta iyo xagga shaqada dhaqaalaha iyo xagga caafimaadka iyo nolosha guudba dee hore u socodkii Soomaaliland oo meel la admoodeen meel la iska dhigay oo lagu meereysanayo waxaan ummadda Soomaaliland dad marka dambe u arahayn oo inaga xidhaya albaabadii
horow socodka wadanka waxa gabagabo ku dhaw xeerkii loo gudbiyay golaha baarlamaanka Soomaaliland oo kaas oo ku saabsan in laysa saaro doorashada ururada iyo sidoo kale tan madaxtooyada dalka go'aan ayada ugu hore uga gaadhay arintaas isasaarka waana diiday go'aankaagi maxaa iska bedelay horta tani xeer wali ma aha dadka reer Soomaaliland community kamid ah oo waliba communitygaas oo aanay u wada dhannayn haddii laga hadlayo communityga Habarjaalo dee waan ugu mahadnaqaynaa in ay isku dayayaan in wadankan laga saaro xurfadda baabuurku u galay in laga saaro laakiin xalka ay keeneen mid inaanfacaya maaha horena waan uga hadalnay annagana raayigayagii waxba iskama bedelin waxa weeye xalkaasu hadduu noqdo mid la xeer geliyo oo lagu shaqaynayo wuxuu noqonayaa mid mijaxaabiya wadanka Somaliland institutionskii lasoo dhigay amba baarlamaan ha noqdo amba ha noqdo guurti ha noqoto amba maxkamad sare ha noqoto amba commissionkii doorashooyinka ha noqoto amba madaxweynaha xafiiskiisii executiveka ha noqoto waxaasoo dhan mijaxaabiya way marka waxay baabiinaysaa ammaanadii loo qabay institutionska aan soo dhisnay inay shaqaynayaan dad badan oo reer Somalilandna waxay ku tahay xaqdarro cusub ay ku tahay in doorashada madaxtooyada in gooniya uun loo xidho waa xaqdarro aan hore loo arag annaga sidaynala tahay marka annaga haddaanu nahay reehela wax iska bedelay diidmadayada ma jiro laakiin waxaan soo jeedinaynaa in lalana fahmo yaa ila lana fahmo ciilkaambi baa nahaya wadanka iyo dadka iyagii baanu ka warwarsannahay inay balaayadaasi iyo halistaasu sii socoto marka intay goori goor tahay ha lays dhegaysto oo ha lays maqlo intay goori goor tahay waayahay brofesore dad badan waxay isweydiinayaan gudoomiyaha urur siyaasadeedka hilaac waa kan wadankii ka maqan goormaad adigu wadanka ku soo laabanaysaa anu waan soo dhowahay waan soo dhowahay laakiin dee wax wadankii imaashahayga annagu dad baanu ku leenahay wadanka oo xafiisyaanu ku leenahay oo madax baa noo joogta hadda maad garan ururka safka hore soo fadhiya maalin walba way joogaan shirarka way tagaan talooyinka way soo jeediyaan annaguna saacad walba waa telefoonka iskugu kaaya xidhan dantii adduunya halkan imika waxoogaa ay dhigtay laakiin waan soo gabagabaynaya way waxaan ku celinayaa suldaan oo walaal waxa weeye annagu diidmada hilaac maaha uun axmed samater professorku waxa uu kalidii goostay waa diidmo kasoo baxday ururkayaga waa diidmo aanu ku kalsoonnahay inay ogol yihiin oy ka dambeeyaan dadka ballaadhan ee ku nool Somaliland in badan oo ka mid oy dhallinyarada ugu horreysa waa diidmo ay ka dambeeyaan dadka ku nool awdal iyo salad meel kastaba ha joogaan waayahay diidmaduna maaha tu qaranka kasoo horjeeda diidmadu waxa weeye mid daafacaysa wadanku sida uu hore ugu soconayo oo hor joogsanaysa taladaa la keenaya ee aanu arkayno inay burbur cusub iyo isnacayb cusub ay keeni doonto oy dib u soo noolayn doonto hadalkii Cali Khaliif intaanu dhiman uu ka tegay ee uu yidhi wadanka wadalahaanshadiisu waa inay noqoto mid ku xidhan dad is-ogol oo wax isku ah haddii kale waxba laysku noqon maayo haddii wadanka aan laysku hayn oon talada la wadaagin oo taariikhda aan la wadaagin oon mustaqbalka taladiisa aan la wadaagin gudoomiye haddii sidan ay ku socoto u dhacdo oo ah sida ay u badan tahay in laysa saaro doorashadii ururada iyo weliba tan madaxtooyada adigu doorashadaasi ma ka qayb galaysaa anagu haddii doorashada madaxtooyada iyo ta ururada laysa saaro oo la yidhaaho 13 urur ee wadanka maanta xalaasha ee taagan ka qayb galaan diyaar baanu nahay laakiin haddii la yidhaaho doorashadii madaxtooyada waxa loo xidhay meel gooniya dad gooniya ayaa loo xidhay idinkuna 13 kale meelaha kale dee soo joogsado oo ururada u tartama iyo wacankaas haddii la yidhaaho taasi waxa weeye ceeb iyo cay weeye waa second class citizenship dee taa yaa ogolaan kara qofkii inuu diigleeya sharaf lihi taa wuxuu ogolaan kara maa waxaananu qabnaa taasu inay tahay ta wadanka badbaadinaysa ilaa iminka looma macnayn oo adduunyada looma soo madhigin ummaddana looma soo bandhigin sababta in gooniya uun loogu xidhayo inay doorashada madaxtooyada galaan in gooniya
واي مركا واحد كدي انت هاي هدي وضن كمية ناوضة لهاين دقيسو وضن كمية ناوضة لهاين مدحتوية دمية ناوضة لهاين حفيثية الدولة دمية ناوضة لهاين سيدي عيد قوني اون لوقو حيد كرا واي هاي مركا قدومية واحد كدي انت هاي هدي دور شداسي ليس سارو انانو قدومية ها ارور كهلا يولي با ارور كيسو هانو كقيب قلي دونين دور شداسي هدي تاسيل انا دقد دقيسين وايو خصب وخصب اي نقونا سامركا خصب لان الجيرسين ايو قرد جاء ها قوانين تي ودن كوية لي يا انستوشن كي ودن كوية لي لقد الله بصدي اللي نقو عليا قبيا لدي روحنا هوس اللي نقو عليا وادي بالصعب مركا وحاني وحي لا عنك حناجين اي ماها وحاوي اي امد بلارن او هلا عرجدي سسو اي جيسا جيس الا جيس ومالي لان ديبت اي قدهبا دي مركا هدي تالا نقا مغلي وايو اولا يرا هما ينا يدينكو سكن كلاسيتي زنسباتي هنا انت كلاهم با ان يرهم با الله حريا دورشادا مدحت النمضة دي دادكي انو كا وكيل كلاهين اي او مد دينا دقي سنة سي اي دادكي رجادا نقا قبي ايانو ديبوغو علين دونا تلاداس سي دك دقا دي وحانو يالين انا هالكاس اي كسو بيح دون تا مركاس وايا هاي ان قدومي يا قاعدة يا مسؤولية داسيس حالة دا سومال لان مرا يسو ايه هذا دقونا كد دايرين يسو يا اسكالة مسؤولية دا مسؤولية دا سواي فربادان تاي ميلا هاي سارن تاي واحي سارن تاي دادك تلادان كيني باوغو هرهي يو سارن تاي دادك تلادان كيني سيدا وقر دا جاحي كرانا اي وحالا وحي ودن كسو شاقين اي يا انستوشن اسكي ودرسنا يا مهدبتي لسو دكتي ودادي لسو دكتي سيدا انت سيدا اسكي تورانو قر دا جاحي كرانا anigoo haddana ogdee inay dan uun wadaan wadan laakiin way qaldan yihiin xafiiska madaxweynuhu arintaasi qayb buu ku leeyahay waayo isaga wadada soo jeexay isaga nala soo hagaajiyey isagoo madaxweynihii wadanka ah in doorashooyinkii ururada la galo oo halkaa laga soo baxo 25 urur baanu kusoo galnay doorashada tartan ballaaran baanu soo galnay kharash baa naga galay didid baa naga galay tacab badan baa naga soo galay ولا صوت ترتمي وحنا كسو شنية طبعا كسو هدني شنية طبعا كي هدنا واتيل سيه في طبعا با صو هري تعب كين تعلق مدحويني هو نلوجا ما أنت إنه نلا إلى ليو أيام الدورينا تصدقها وحوي قولها قولها إذا جي سوا قولها قولها قوس أهل دبانة ده سمار لنا قولها وكيل هذا هل كان وحات الله معاك وراي مسؤولية وين بات الله يقولون مسؤول بي ما أنت كان قونا يعني حتى أرنت أنا لا فهم وين مسؤول بي كان قونا يعني سو ما أذكر يا حد حفيت إذا كله هو أي وطن كه قلت له كم تاني محكمة دول كم دين لكن دتك ثلاثة كياني دتك كياني معاك وراي هاي كودكسن أرنتا كودكسن حزبية كودكسن أم بور هذا كودكسن أرنتا إنس قونيا لوجو حلو حفيز كيم دحوينا والبوليه وطن كه baarlamaankii oo halkii shuruucaha waddanku ay qawaaniinta waddanku ay ka soo baxayeen waxaa soo dhameeyay mas'uuliyad weyn ayaa ka saaran maanta arinta ay nagu soo socoto hadii aan wax laga qaban ee waddanka rubad goyn doonta waayahay in gudoomiye hadii idinka laydin cuskaday ama waxa weeyaan laydin ku tiirsaday oo laydi maanta ururada siyaasadda aan hal lagu ciiro oo maadaama Soomaaliland xaaladada gashay aan miidan dalka u tanaasulayn dalka horta waxa tanaasulku bilaabmaa marka lagula tashado yaana la tashaday annaga lama tashan waad garan mayso lama tashan markii waxaan la keenay la soo karinay cidna la soo hadasho nala hadasho ma jirto waaniga ku sheegay maanta waad garan mayso marka waxaad moodaa inay tahay safar bari hore la rartay la iska sii socday oo marka dadka kalena aanay macna caynkaasaba lahayn ee waddanka degan marka gudoomiye waxaad leedahay talada Soomaaliland ay gaadhay looma dhamamiya horaan taa u sheegnay aad iyo aad looma dhama waan ku celinaynaa looma dhama waana xusuustii Dr. Cali Khalif wuxuu sheegay wey dadka talada wadaag unbaa wax isku ah aan gudoomiye dhawaan waxaad ka qayb gashay oo baraha bulshada lagu faafiyay aan dhalinyaro markaasi ku dhawaaqday awdal isteed een kulankaasi maxaad uga qayb gashay ujeedadu muxuu ahaa een gudoomiye dhawaan waxa lagu faafiyay baraha bulshada een gudi la sheegay inay awdal isteed yihiin oo aad sawir kala soo muuqatay bal ujeedada muxuu ahaa kulankaasi aan idin
idinka warramo adiga iyo dadka reer Soomaaliland ee dhageysanaya arintu way gaaban tahay magaalada Minneapolis ayaa xaflad lagu qabtay xafladda waxaa isugu yimid dad badan oo tolkayga ah oo ka kala yimid Ethiopia iyo qaar ka yimid Canada iyo qaar ka yimid geeska Afrika kale iyo qaar ka yimid gobolka Mareykanka iyo qaar Djibouti ka yimid iyo reer Soomaaliland qaar iyo wala dhamma marka dadka tolkii way yeeleen waxay halkaas aan isku imaneena waa la iswareysanaya arintii geeska Afrika halkay marayso iyo tolkii sidoo noloshiisu tahay please no kale dad anan arag 20 sanadood iyo in ka badan way imanayeen meesha inaan soo salaamo sidaas aan ku tagay waan fariistay waan dhageystay dabadeedna 40 minutes meelaha saacad dabadeedna waan ka soo baxay kamana aan hadal dadkii waan soo salaamay laakiin aniga sharaf baa ii ahayd qofkii qoonsadaana dee waa qof cudur kale ku jiro anigoo aaminsan Soomaaliland qadiyadeeda iyo hor u socodkeega iyo wadajirkeega iyo gobonimadeeda inaan haddana ka qayb galo tolkaygu meel uu isugu yimid oo la ysku wareysanayo sharaf weyn bay ii ahayd cid aan fasax uga qaadanayaana ma jirto probagandaha caynkaasee fooshuxunla in la soo geliyana ana waxaan qabaa inay meel ka dhactahay guddoomiye fariintooda ugu dambaysada xagga shacabka Soomaaliland uga diraysaa maxay tahay aad soo jeedinayso aad baad u mahadsantahay walaal suudaan iyo su-aalahaaga wanaagsan dee tagu horeysa waxa weeye salaantii oo aan ku celiyo dhammaanteen waxaynu wada doonaynaa waa Soomaaliland oo hore u socota badbaada hore u socota oo aynu ka qayb galno ilbaxnimada adduunyada dadkeennana aynu ka saarno daranyada iyo maxaan ku lahaaye foolxumada dhaqaale ahaan caafimaad ahaan nabadgelyo ahaan maanta dhankaad ka eegtaba inaynu ka saarno shaqada ugu weynee ummadii horta laana waa taa innagana taasaa aad inoogu culus marka fariintan diraya waxa weeye waddan la wada leeyahay waxaa lagu gartaa in talada la wadaago oo la wada ruugo oo meel laysla dhigo oo iyadoo markaa laysfahmay lagu dhaqaaqo talada aan wada yeelano hal lays dhegaysto iyaan ummadaha qaarkeedee waddanka degan dhaldhalayalsanin waa wixii halkaa idna keenay ee bari ka dhacay iyaan laysdhayalsanin waddankana aynu wada ilaashano mustaqbalkana aan wada dhisano wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu